diisa nabigu markuu joogo muxuu qaban jiray noo sheeg baa lagu yiri markaasay tiri umm almu'miniin aisha radiyallahu anha waxay tiri aqalka markuu nabigu joogo wuxuu qaban jiray maynii sheega kabta isaga ka gooday buu nabigu iska toolan jiray marada ka daldalaacatayna nabigu wuu karkaran jiray neefkiisana uu maalan jiray aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanayna nabigu waa noo qaban jiray tiri isaga noo adeegi jiray adeeg laakiin salaada hadday gaadho nabigu salaadu u baxayo calayhi salaatu wasalaam xuquuqda eheladiisa uu ilaalin jiray bal isagaa inoo sheegoo yidhi nafaqada dirhamka aad ilaahay diinkiisa aad ku nafaqaynayso iyo dirhamka maaragtaane addoon aad ku xoraynayso iyo dirhamka maaragtaane miskiin aad siinaysid iyo dirhamka ehelkaaga aad ku nafaqaynaysid waxaa ilaahay agtiisa ajar badan buu nebigu yidhi ka aad reerkaaga ku nafaqaynayso ajar badan buu rasuulku yidhi ka reerkaaga aad siinaysid qadar alxaaja markaasuu akhlaaq buu reerihiisa ku maamulaya akhlaaq wanaagsan uu iman jiray aqalka caaisha wax la cuna ma yaalan caaisha maya bay odhan jirtay markaabuu odhan jiray waa iska soomana hayska daah xabsi uu tegi jiray wax la cuna ma yaalaan saaka maya waxa ma yaalaan rasuul allow waa soomana hayska daah buu odhan jiray cunto haddii la siiyey cajabisana uu cuni jiray hadday cajab gelin weydana nebigu ma ceebayn inuu ka tegi jiray wixii cajabiyo wixii loo sameeyo haddii shaygaa uu cajabiyo ma odhanayn haddii shayga la sameeyana ma odhanayn maxaa sidan u samayseen shayga aan loo samaynna ma odhanayn maxaa saa u samayn weydeen ma dagaalamayn ma cadhoonayn hal mar bay dumarkiisu nebiga ay intay isku yimaadeen yidhaahdeen muu nebigu biil na siiyo masaariif waatan dowladda islaamku dhaqaale yeelatee wuu ka hijrooday nebigu dumarkiisii jibriil baa u yimid oo waxaa lagu yidhi reerahaagii adduyaa soo gasho adduyay ka fikireene ka dheeruu baa lagu yidhi dhowr iyo labaatan cishuu nebigu miskiidka iska galay baa la yidhi ilaa magaaladii madiina war waxaa galay la leeyahay nebigu xaasaskiisii uu furay cumar baa socday inantiisii xabsu u tegey aabba nebigu muu ku furay maya nama furin maxaad samayseen wallaahi waxaan samaynoo dembi weyn annagu ma garanayne waan isku imannoo waxaan soo hadal qaadno nidhi waatan dowladdii islaamku dhaqaale yeelatee muu nebigu masaarifii noo qor haddee toole bal masaarifii rabbiila abuubakar baa socday inantiisii caaishu u tegey maa lagu furay maylayma furin aabbo